munaasabadan isugu jirta hambalyo soo dhaweyn iyo duco ayaa lagu amaanay madaxda maamulka heer shabeel oo uu hoggaaminayaa ka yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda maamulka heer shabeel, madaxda dhaqanka barbaarta Gaashaaman, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu faahfaahiyay taariikhda madaxda cusub ee heer shabeel oo si aad u sareysa loo soo dhaweeyay. Waa munaasabad aad u qaali ah oo aad u qiimo badan oo mudan in la maamuuso. Waynu ku mahadsan yihiin dadkii soo diyaariyey hoolkan quruxda badan iyo xafladdan aad u qiimaha badan leh oo la dhihi karo waa xaflad qaran oo aad u miisaan weyn. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu noo abuuray, wuxuu u abuuray annagu inaan hogaamino oo aan ka faa'iidaysano laba shayna aan ku qabanno oo qur-aanku noo sheegay: cibaadatullaahi tacaala wa cimaaratu lard. Labadaasaa loogu talagalay Ilaahayna in lagu caabudo, dhulkana lagu camiro, horumar loogu sameeyo, dowladnimo iyo maraafiqdeeda lagu oogo, oo bani aadamka xadaara uu sameeyo. Xadaara waxaa la yiraahdaa horumarka dhulka iyadoo lagu hormarinayo mabaadi sax ah oo cadaalad iyo diin iyo alla kacabsi iyo taqwa ku dhisan. Intaasoo la isku daray baa la yiraahdaa xadaar. Xadaara islaamiyana xadaarada adduunka soo marta tan ugu qiimaha badan la ahayd, maxaa yeelay labada jaanib ayay xambaarsaneed: aljaanib arruuxi oo iimaaniyaadki iyo cadaaladdi iyo alla kacabsiga iyo cibaadadi iyo diinti ah, iyo aljaanib almaadi oo ah dowlad sugan iyo awood ciidan iyo caafimaad iyo horumar iyo warshado iyo jidad iyo micmaar, hindise micmaariya. Xafladdan waa taageero aan u muujinayno maamulkii la dhisay ee heer shabeelle iyo mas-uuliyiintii sharafta badnaa ee noogu soo baxay. Anigu waxaan qabaa taageerada ducana aan ugu darno, aan u ducayno inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo. Waxaad ogtihiin oo dad badan halkan ay ka sheegeen inuu heer shabeelle jira dib u dhac. Anigu waxaan qabaa dib u dhaca jira ee la sheegayo ee heer shabeelle ka jira. Wixii Alla keena waa gooligeed, laakiin dad naga daranaa jira. Hal shayaa muhiima inaan hoosta ka wada hariiqno: heer shabeelle waa maamulka ku dhismay hal bil khilaaf la'aan. Kulli shay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo heer shabeelle, hambalyo madaxweynaha heer shabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, hambalyo guddoonka baarlamaanka heer shabeelle, hambalyo xildhibaanada heer shabeelle. Waa runtii waa arrin taariikhi ah, waa taariikh aad u weyn. Maxaa yeelay intii la socotay waa la socotay intayna goobjoogka ka ahayd doorashadii madaxweynaha ku-xigeenka iyo maamulka. Intii soo joogtay hadda intii joogtay xildhibaanada ugu badan goobjoogka ah ayay intii kale nabadoonnada iyo dhaqankii ayaa ka hadli kara, sheegi kara. Runtii waxay ahayd doorasho ku dhacday si dimuqraadi ah, waxay ahayd doorasho ku dhacday iyadoo cidna soo faragelinin, waxay ahayd doorasho ku dhacday iyadoo bulshada caalamka aysan gacan ka geysanin oo ay isku filnaadeen, iskuna tashadeen bulshada ku dhaqan iyo siyaasiyiinta heer shabeelle. Maamulka heer shabeelle odayaa waxaa la yidhahda oo jiran oo sariir saaran ayagaan u soo galay, markaasoo wuxuu yidhaha la yidhi durow gaarkayga ducana waa markaa soo fadhiisto, taageero waa markay wax qabtaan. Nimanka odayaasha hadda la doortay oo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo isdabagan ay hogaanku yihiin, haddana waa soo dhaweys. Waxqabadaa laga rabaa sida Doctor Duflo ka dhawaajiyey, waa odob bukoo la yidhi xaggee kuufiyo, xaggeetaax ku xanuunaysaan soo xaggee iifiyo, amni uma fiicna, horumar dhaqaale ma fiicna, waxbarasho ma haystaan, isbitaallo ma haystaan, deegaanadooda jid ma haystaan, culays badanaa ka jiro. Haddana maatadiya isku soo laabataa, maalin walba la xasuuqo waayaa, waa meel halis ah. Kulli waa salaamadtihiin. Aniga aad iyo aad aan qiiraysnahay, aad iyo aad aan qiiraysnahay. Marka ma rabin aad kale ku dasho madaxda aan meesha safa, waa madaxdaydii hore madaxdii u shaqayn jirta waaye, oo guusha lahaayeen, oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo ku guuleystay barnaamijkan. Muxuu ahaayeen? Insha allah waa la hirgalaysaa,
هذا الدورش هذا الضرر اللي احنا عملناه سوى المهشينه والمسور مغرايا سفي على المشغلين هذه سفي مغرايا مشغلين وجهه وقت على الملا وجهه هذا اللي رسم معها من هذا مرض هل تبرع معها وهي قانا سوى هالوطن الثاني ما كان شاء الله على كل طول ما يبقى وكل قول يسرع سيعود الأمريكا طبعا مرقى انت الشيخ سيدي النظام في اللوكة الجري حفلة ذها وحي أهي بروتوكول أو ماشي وقوطة بيس اللي نسبعي لكن وحان ربنا إلى أن أجيد ذا مناسبة ذا إلا ذا أنشي أجيد ذا مناسبة ذا ولي وحال أجرى دبالك كهن الشمال ولي وحال أجرى إن لو تعيه مامورك عصب إهر الشمال إلهي المسؤولين تي هل كان بورك كوكوران حفلة سنوين تي تاغيرا دا مدح دا عصب إهر الشمال مدحويناها إهر الشمال وقوه الرئيو مدنا علي الودلا وحسين إيو مدحويناه كوحيجينكا مدنا يوسف أحمد حقا دبديه وحال كل صغيرا قدومكا بارلمان كاللبان إيه الشبالة قدومي اللحمن قدومي كوحيغان كوغان سراج قدومي كوحيغان كاللبان مهر اسمان حسن إيه أيها الأردن إن مسؤولية داس إلهي كوغرب غلو إيه رغنا تاغير سيهاي لوموجي مناسبة دمان توعد هاي وهوغان كعصب إيه لو دور تاي أفضل تسنين سوء سعودين هو قام يو دولة دولة تهير شمالة مدحوين علي عبد الله حسين علي كلاوي يكو حقين كيسا همبليان لان هاي وحتى أنه همبليان ومناسبة وقف هذه سنة يا بارلمان تهير شمالة يكو دون قوة عصوب توقفكي يأمر دي تهير شمالة يا بارلمان سوء سعود انت هكذب waxaan filayaa war badan ma dhina ama ma dhina laakiin dhaafi ma karo heer shabeelle oo hiiraan iyo shabeelle dhexa ah heer shabeelle hiiraan waxa la yiri madax baantada tiriyaya la yiri waa ka soo jeedaan waa madaxdii ugu horreysay ee dowlad soomaaliyeed ee qarankii soomaali markii la aasaasay lixdanka raggii hogaaminayay waay yaan la iloobin jowhar qoroxdan maanta meesha ad ku fadhidaan reer shabeelle iyo inta la joogto martida u ah iyo meel kastoo soomaaliya qoroxda lagu fadhiyo dowladda dhashay ee siday u soo socoto maanta joogna jowhari ku dhalan waad ogtihiin iyadoo cilka hehaabayso oo cid soo degsato rabta la waayay reer dijitaal jowhar ayaa dejiyay dowladdii aan kay gudadaraha ka ahaa allahum xaliki cabdullaahi yuusuf nuuka madaxweyne waxaan ku faraxsanahay wadan cali guudlaw oo ka mid ahay howlwadanidii beriga dowladda dejiyey oo meeshan gawali ka sheegtay dhibaanada waa hogaamiye tijaabsan inuuna ahayn nin ku cusub hogaanka iyo goolka iyo dowlad goboleed kale ee uu yahay hogaamiye xilal kala duwan ka soo intaa kadib waxaan rabaa oday taariikh madaxa fikiriye khaladaad ay galaan dadku ama mas-uuliyiintu inaan maanta saxan rabaa bishii September 2016 shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee egal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maxaa soo saaray waa markii ugu horeysay ayaa la akhriyay been waay wasiirada arrimaha dibadda ee egal shirkooda ugu horeeyay Soomaaliya waxaa lagu qabtay jawaabta lagu qabtay Muuse Maxamuud Jiiso Star TV xafiiska magaalada Muqdisho